halkan waxa weeye waxa taagan guddiga joogtada ah qayb ka mid ah ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland. Socdaal baanu ku maraynay bariga, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag. Annaga ujeeddada socodka iyagu tahay shaqaaqadii ka dhacday mudaharaadkii rabshadaha watay ee bisha 11-keedii ka dhacay waddanka, gaar ahaan magaalooyinkii ay dhibaatadu ka dhacday ee Ceerigaabo iyo Burco ayaanu annagu soo marnay. Waxaanu ahay guddi xaqiiqa raadina golihii wakiilada inaan warbixin u diyaarino wixii dhacay iyo wixii sababay. Waxaa la ogaa in lagu heshiiyey oo xukuumaddu ay ogolaatay mudaharaad salmi ah. Qolada mucaaradkuna ay yidhaahdeen mudaharaad salmi ah baanu qabanaynaa dabadeedna, haddana waxaa dhacday rabash. Sababta keentay rabashka in la ogaado, khasaaraha ka dhashay in la ogaado, dadkii shicibka ahaa ay wax gaadheen xaaladooda in la ogaado, sidii ay markii dambe loo xakameeyey in la ogaado. Marka dhinacyada ay khusaysay oo dhan ayaanu kulamo la yeelanaynay dhinaca xukuumadda, waabara saabka, taliyaha qaybta, ciidamada kale ee qalabka sidii amniga qaabilsan, meeyarada, muxuu ahaa dhinaca hadii dowladda inahaasi aanu arkaynay. Waxaanu arkaynay caafimaadka, cusbitaalada, iyo dee dhaawacyadii iyo dadkii yaalay. Dhaawacyadii waa booqanay. Waxaa kaloo dee aanu iyaguna aragnay dhinacii kale, muxuu ahaa mudaharaadka qaybta ka ahaa ee xisbiyadii mucaaradka. Markaa gobolka Togdheer aanu joognay waanu soo aragnay xisbiyadii mucaaradka, oo iyagana waanu dhegaysanay dhinacooda. Hadda markaanu Ceergaabo nimina waxaanu ka bilownay bara saabka, qaybihii kalena way noo haleen, haddaanu maraynaa. Markaa xaqiiqi raadin baanu nahay. Waxaan rabnay inaanu golaha warbixin rasmi ah, markuu goluhu furmo kalfadhigiisu, warbixin rasmi ah oo goluhu dee go-aan ku qaadan karo inaanu u gudbino golaha wakiilada. Intaa weeye ujeeddada socodka iyagu. Si wanaagsan ilaa iminka way noogu socota. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.